maayarka magaalada Borama Sleban Xasan Xadi oo isagu ku sugan xafiiska dowladda hoose ee Borama ayaa waxa uu mar kale bulshada ugu baaqay isla ahaantaasna u soo jeediyey wacyigelinno ku tacalluqa sidiiba looga feejignaan lahaa fayraska corona oo haatan Soomaaliya gudaheeda lagu sheegay laba qof inay qabaan kuwaasi oo ku kala nool magaalooyinka Burco iyo Berbera. Maayar Sleban Xasan Xadi ayaa waxa uu soo bandhigay awaamiir kala duwan kuwaasi oo iyadu looga hortagayo fayraskaasi. Maayar Sleban Xasan Xadi oo isagu amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu tilmaamay wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhan xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey, halkana joogna waa xaruntii dowladda hoose. Annagoo iskaashanayna hay-adda HBA, mas-uuliyiinteeda gobolka Awdal, waxaan shir maandhowda aanu galnay ayaa waxaa ka soo baxay go'aamadii bal aliis waxa iminka ugu dhow ee la qaban karo in la iska kaashado dowladda hoose iyo HBA iyo hay-adaha gobolka degmada degan. Waxaana ugu horreeya wacyigelinta iyo waxyaabaha barotashaka ugu sahlan hadday galoofiska gacmaha la gashanaya ay tahay iyo haddii maasiska ayna afka lagu xunanaya ay tahay. Waxaan horow sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho, horena waa idin ku sheegnay, haddana waxaan leenahay halku dhegay noo yaalla waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeye waynu ognahay waxayaan la dhayalsan dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adeegaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay idinkoo aada u mahadsan fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato, fariintii wasiirka caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xal soo jeedinay waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Hawlgal xoog leh ayaanu samaynay xalay magaalada Borama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo aw raacay qof lagu tuhmay ama raad kasta uu galo inaanu ka dabagalnay hadduu ilaahay raado. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun la isugu imanaya ma jiro. Xafiisyadu waxay leeyihiin inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane goobaha la isugu imaanayo ha la firaaqeeyo, ha la faaruqiyo, qof walba gurigiisa ku ekaado. Gawaarida dowladda hoose makarafoonka waxay intaa xanuunka la maqlay la wareegayaan in la baaho oo la isku iman oo qof walba halkiisa ku ekaado. Waxaa kaloo faraynaa gawaarida basaska tirada ay qaadayaani inta saf ee kuraasidu tahay mitir mitir baa u dhaxaynaya, inaanay laba qof oo mitir in ka dhow wada fadhiisan karaa inaanay jirin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana uga mahadnaqaynaa hay-adda HBA. Waxaan leenahay qalab aan kala wareegnay runtii kooban inta kalena aanu ka ballanay. Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta inaanu halka ka sii wadno, qof walbana halka uu joogo inuu mas-uuliyadda sa saaro. Maaha wax gaalo ku eg, maaha wax wadan shisheeye ku eg, maaha wax nin daaweyn ku eg, maaha nin qof ee suuqa jooga ku eg. Qof kasta oo Ilaahay abuuray xanuunkan wuxuu ku yahay khatar. Waa xanuunkii ugu saameynta badnaa markaynu u eegno caalamka xanuunadii soo maray. Waxaynu ka shaqaynaynaa horumar oo wadooyin baynu dhisaynaa. Haddaynu dowladda hoosena war haddaynaan horumarkii ciddii aan u samaynaynaba aynu badbaadin kari weyno, soo mushkilad maaha. Horena u sheegnay goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinaya xafiisyada dowladda hoose waxaan dhignay qalabkii farxalka. Dowladda hoose marka la soo galayo ama goobta adeega marka la tegayna in la sii faraxasho, in marka laga soo baxayana la sii faraxasho. TV caalamiga Star Borama.